وفتيو هو قامين ايو وزير كوزارة خيرات كبية سومالي لان باشا علي جامع ايامان تسو قاري مقالة عير قابي حرون تو قوبل كسناك وحنا وزير كيو وفتيقي ساو بريهان باهولا شغو كمريي قوبل لدى باريق سومالي لان لقا قهر تقي قلبيت كمقالة عير قابو يدو سوردو وين تاي كغيب قاتين مسؤولين تمامو لكا قوبل كسناك يدق مدى عير قابو مدح داقم ايداقون يهان يدد وين كلاو ترابادن كدي مركي وفتيقا وزيركو هو قامين ايو سو قارين مدش سودوين تواحي مدمدو قعان قادين مسؤولين تا ايو شعب وينيه سودوين تو دكا قيب قادين ايي وينا وزير كاني باشا علي جامع وهو وزير كخيرات كبية وهو وزير دقان كا وحا موغثين عير قابا مان تاني كوكا لما قلين انده هذه المعلنة وحن لين ايو وزير سودو كسودو دالكاقي دالكاقي قامين ايو وزيرك بيها باشا علي جامع اد بان سودويننا وزيرك سيده لو ربنا سودوينتي كموقتا وحايفانا وزيرك باشي شان سنود بان اسكو كلا سحين مودانا وزير وحان كو شيغينا ان هلكان اي كوغو سودوينيان رير عير غابو رير سناغ او ان كلا هارين حكومته وحانو كسوغنا هورمر حكومته وحانو كسوغينا ان غوبلكان هوس لو ايغو farriinta xukuumadda waa naga gaarsiinaysa sharaf iyo maamuus la u soo dhaweynayna wasiirka biyaha baasha Cali Jaamac oo aan ku hambalyeynayna waxa uu ka qabtay dalka Soomaaliland intii uu wasiirka ahaa leenahay wasiir soo dhawow haddii soo dhaweynayo indhaheen baaba talaba naga hanay wax kale oo imika aad iyo aad u ka faafaysan bal ma sameyno aad baan ku soo dhaweynayna gobolkii Sanaag oo aan ku kala harin maanta waa indhaha aad ku aragtaa war indhaha dhaama la yiri indhaha ayaad ku aragtaa si fiican baa lagu soo dhaweynaya waxqabad badanna waa laga rabaa in jacaylkaagu dhan waad ka aragtaa iyo soo dhaweynta inta dadku leegi aan loo kala maqnayn waxaan u doonaynaa gobollada bariga dabaad u soo baxda wasiirkoodii tahay kuwii aad tagtana waxaad qabatay waa arkaynay annuna wixii oo kalen baanu ka rajaynayna wasiir ku soo dhawow laguma kala maqna iyadoo lagu xisaabtamayo waxqabadkaaga iyo intaad wasiirka ahayd wixii aad u qabatay gobolka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolkii adoo wasiirka biyaha aad baan kugu soo dhaweynaynaa wasiirka biyaha baan soo dhaweynaynaa ina Cali Jaamac waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa waxaanu ka leenahay kelmadda ah soo dhawow wasiir aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa haddana wasiirka mikrofoon ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland baasha Cali Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ujeedada socdaalkoodu salka ku hayo farxadna bay ii tahay sidaad u midaysan tihiin idinkoo wada midaysan aad isoo dhaweyseen aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya wixii dambe waynu soo dhan doonaa arrimaha biyaha iyo waxaanu ka qabanayno waa idinka warrami doonaa waxna waa ka qabanaynaa waxna horaan uga qabannay gobolka inagu dhul baahsan baynu deganahay waxaa la yidhaahdaa bari dad ma jiro yaa dad galbeed buu jiraa marka waxay la tahay inaad sanadka diiwaangelintii u wada diyaargarowdaan ninkoo gamca haysa haysta oo gobolku soo saaro diiwaangelin macno leh oo lagu dhagaysto lagaga baqo intaasi kadibna waxa wasiirka iyo waftigiisa loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceergaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Telefishinka Caalamiga Star magaalada Ceergaabo.